tababar loo fidinayay macallimiinta dugsiyada sare iyo maamulayaasha oo ku saabsanaa tayeynta waxbarashada ayaa sanadkii labaad loogu qabtay jaamacadda Adna Aadan waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaad maamulka jaamacadda Adna Aadan iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ugu horeyna waxa hadalka qaatay maamulka jaamacadda Adna Aadan gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka macallimiintii ku hadlayay afka macallimiinta iyo sidoo kale Marwa Adna Aadan Ismaaciil waxaana ka mid ah hadaladoodii barkan wuxuu ka yimi markii ardayda iskuuladiina halkan loogu bilaabay in loo diyaariyo imtixaanka form 4ka oo imtixaankii mareen oo natiijooyinkii heleen markaasaynu aragtida ah inaynu maamulayaasha macallimiinta tababartaa ay dhexdeena ka timi tiibaa maanta inoo furantay ilaahay baa mahad ku leh berigii hore ee aanu hay'adaha ka shaqayn jirnay maamulayaasha iyo macallimiinta mar walba la tababari jiray hay'adahana lacag badan ku bixin jiray bariyaha mayna arag tababarkii jaamacadahana shaqadoodu waa inay qabtaan community service teaching and learning iyo research marka community service ka mid tahay in macallimiinta la tababaro gaar ahaan macallimiinta sekondariyada iyo maamulayaashooda runtii barnaamijkani wuxuu daba socdaa istiraatiijiyadda jaamacadda ee ku salaysan in la tayeeyo waxbarashada heer kastoo joogto hadday tahay secondary iyo hadday tahay jaamacad istiraatiijiyadaas ayay daba socotaa tababarkan iyo kala faa'iideysigani sidoo kale waxa ay daba socotaa xiriirka ay la leeyihiin iskuulada iyo dugsiyada sare jaamacadda Adna oo runtii adeegyo fara badan bulshada la wadaagta oo ku koobnayn oo quraata waxbarasho iyo aqoon caafimaad haddaynu dalkan aaya ka rabno haddaynu aaya ka rabno nama yaho aanu tabarucno oo inaan nafteena eegin iyo inaan dhaqaalena eegin waxa weeyaan aynu soo saaro ubad kalsooni leh inagu ma soo saari karna imanka ubadaan halkan wax ka qaban kara ka waxa ku shaqo leh curriculumka kuwa manhajka sameynaya ku shaqo leh ardayga soo baxaya noocu weegyahay adi waa lagu dhiibay nooca ma soo saari kara sida waxaan la haysan soo saar laakiin maxaa sameyn kartaa aduguna mid iimaan qabo isku kalsoon waan soo saari karaa macallimiin iyo maamulayaal waan soo saaro haddii miinta iyo dhakhaatiirtu waa shayga kaliya u baahan in ay la jaan qaadaan hadba jiilka cusub ee ay la nool yihiin waxaan leeyahay si aynu jiilka cusub ula jaan qaadno jaamacadduna ay tahay jaamacaddii caasimadda waxaan jeclaan lahayn in scholarship-yada la bixinayo in laga fuur yeelo macallimiinta iyo maamulayaasha resource-ka jaamacadda soo saaraya aad iyo aad baan taa ugu dhiirigelinayayo waxaan leeyahay marka qodobka koobaad jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan leenahay jasaakumullahu khayr qodobka labaadna kolley hal mid baan ku dardaarayaa macallimiinto inagu macallimiin bay wada naho macallin walba wuxuu la qabsaday inuu hadlo uu aad u hadlo uu wax dhigo shaqadeennibaa hadala macallinka tababarkayna siinaya ayaan ku talin lahaa inaan jaaniska badan siino waxaanan ku faraxsanahay ilaahayna ugu mahadnaqayaa intii naas madaxda ah ee ku hawlan inay inoo soo barbaariso jiilkii berri inoo soo baxayey ee ummaddan u kacayey ee mutacallimiin u noqon lahaa ee cilmiyo u baran lahaa waxaan horta aad iyo aad idinku mahadnaqayaa carruurta aanu iskuulladiinaa ka soo baxa dugsiyadiinaa ka soo baxa quruxda ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin waa idinkaa ka soo saara waad ku mahadsantihiin carruur maasha allah aad u wanaagsan oo aad wax u soo baratay oo fara badan ayaa inoo timaada wahda maxamed jaamac wararka MMTV